السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة هذا مقعي وأحمد داد from language college جيسة ومركلة يعشر كلا أولايفة وإن ما أنت هالكن كقاعدن دون إن شاء الله. سودة هذا دمنتين أردنا شرفت بدن إبيج كنا إنوكتر language college ملك سو شوكتان أدبان دين سلام يا مقعي وأحمد داد عشر كان إنه ما أنت يسلي يقدرنا إن شاء الله تعالى هدي الله هود اللي هو قلاده لكن وان يرسوا جاي أنت تسوق اللي دون تان أيار دب هذاني أونلاين الناس نقول دونان سود وهذا عشر كان أنت نام باللابين وحندون يا أرض كستا إنه الناس قرو هل خوي نقد دعوانا يا يمك عيسى صدحان please write down in the below comments حق هوسى comments كا إنه هو سقرا ardi ka samayay ciiso saddexan iyo halka uu naga daawanayo inoo soo qora halka joogtaan. For example, now my name is Ahmed and I'm in Hargeisa, so qof waliba ha inoo soo qoro insha allahu taala halka uu naga daawanayo. Okay. Arda kasta magaciisa saddexan ay noo soo qoriyay magaalada naga daawanayo cashirka iska bilaabi doona insha Allah ta'ala. Okay. Soo dhawaada. Okay, Ibrahim Hussein from Guriceel, Somalia. Ugu soo dhawaynaya aad baan maasan tahay. محمد حاج حسين from Nairobi. فايزة جيلة from Norway. وانا سلام يا دمانتين أردنا شرفت على سعود وهذا سمدون رشيد from هرجيسة. I'm also in هرجيسة. okay, عبد الرشيد from مقدشو. إبراهيم أحمد from بنادر. سعود وهذا دمانتين أحمد ناصر شريف from Nairobi. موسى علمي from بورما. ما شاء الله اد باو بدنتين هدان اذن وذا اخري كري واير هالي نقضة ان شاء الله. محمد شامع from جدو. اسماء فرحان from هرجيسة. thank you. عبد الحكيم يوس from where from يوتو. okay. شامع from نسيارة United States of America. سو دو هذا دمانتين عشر كون اسكاب العابن دونا fadlan share garaya seen walaalayaan kala u gaarsiino ay uga faa'iideystaan. okay, casharka aan isleeg doona maanta overcome your fears ciwaankaas aan isleeg doona oo macnihiisu noqonayo inaad ka guuleysato cabsidaada, waxyaalahaad ka baqanayso inaad ka guuleysato. dabcan qof kastaba cabsi baa ku jirta, waxbu ka baqanaya. markaynu cabsida allah subxaanahu watacaala ka nimaadno oo dad muslimiin aynu nahay, ilaahay baynu ka baqanayna subxaanahu watacaala. that's number one. laakiin markaynu ka hadlayno cabsidaasi waa cabsida makhluuqa, cabsida khaaliqa allaha iyo ta makhluuqu way kala duwan yihiin. marka cabsida allah taas waa number one. qof kasta waxaan rajeynaya ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado. laakiin markaynu ka hadlayno cabsida kale, qof kastaba cabsi buu leeyahay. okay, makhluuqu cabsiba waxbaad ka baqanaysaa. marka cabsida makhluuqa in laba kala qaadayna, mid aad ka baqanayso waxyaalahan nagu xeersan sida xayawaanaadka oo kale, dadka qaarba libaaxay ka cabsadaan, dadka qaarba maska ka baqda, dadka qaar cabsida waxay ka qabaan habeenkii madowga oo kale, dadka qaarbaa ka cabsanaya guurka inay guursadaan, dadka qaar baa ka cabsanaya. for example, rag nin baa wuxuu ka cabsanaya oo ka baqanaya inay gabadh ka heli weydo oo ay caashiq weydo. marka different fears bayn leenahay oo dadku way kala duwan yihiin cabsidoodu. marka taada xayawaanka ka baqanaysa, qof waliba waxbuu ka cabsadaa. cabsi kalaa jirta oo dabcan daciifnimo keenaysa ood ka baqanayso inaad ama guuldaraysato ama aad hadafkaaga gaadhi weydo ama aada horumar sameyn weydo ama tusaale ahaan aada luqadda ingiliishka baran weydo ama aada luqad kale baran weydo ama aada qur-aanka baran kari weydo.
were different fears were absio kaladun. So overcome kagureiso your fears absidada. Waxaad ka cabsanaysa aad ka baqanaysa ka guuleysto. Dhamaantii ino soo qoro artika saalku naga daawanahay ino soo qoro iyo magacaaga. Okay. All of us dhamaanteen have faith waxaan leenahay cabsiyo cabsi ayaa dhamaanteen qof waliba meel uu ka cabsanaya. Oh, there is no one is perfect. Qof saxii ma jiro marka qof waliba meel uu waxan ka cabsada. For example, imi markaan iska hadlo anoo kale anu maska waan ka baqdaa. Maska waan ka cabsada. Okay, laakiin cabsi kale igama haysta inaan hadafkay gaari waayo ama aan waxa baran kari waayo. Alhamdulillah. Okay, all of us we have fears, the mountain cabsi ayaynu leenahay. Fear of criticism. Qofa wuxuu ka cabsanayaa in la cambaareeyo. Criticism. Criticism wa cambaareynta ama dhaleecaynta ama eedaynta in different Somali terms. Markaynu ku sheegno waa in qofka uu ka cabsado in la cambaareeyo, in wax laga sheegayo. Dabcan qof markuu isku kalsoonayn uu ka cabsanaya criticism ama in la cambaareeyo ama wax laga sheego. Laakiin haddii aad isku kalsoon tahay, ka cabsan maysid in lagu cambaareeyo. Kama baqanaysid wax laga sheego. Dadku waxa ka sheegaan waxa ku shaqeeyaan. Adu laakiin isku kalsoono, okay? Marka waa fear of criticism. Dadka qaar baa ka cabsada in lagu sameeyo criticism. La cambaareeyo. Fear of failure. Dadka qaar waxay ka cabsadaan inay guul dareystaan ay guuleysan waayaan. Failure waa guul darada. Soomaalidu waa tirada guusha guul darada ayaa guusha kubada. You know, marka guul darada ka cabsanin, dadka qaar baa guul darada ka baqa. Some people waxay ka baqdaan risks, khataraha wixii khatar ku iman kara ayay ka cabsanayaan. Dadka qaar waxay ka baqanayaan fear of marriage, inay guurka ay dhalinyarada qaar ka cabsanayaan ka baqanayaan. Okay, that's point two. Qodob kalabaad, remember that failure is a part of learning. Waa inaad xasuusnaato niyadda ku hayso guuldarradu inay qayb ka mid ah waxbarashada tahay. Whenever aad guuldaraysato, marka sood guuldaraysato, guusha ayaa kuu dhow. Marka guuldarradu waa waxbarasho, waxbaad ka baranaysaa. Because you get experience, waxaad ka helaysaa khibrad ayaad ka helaysaa inaad guul dareysato. Oo markaad maanta guul dareysato, berri waad guuleysan doontaa. You know, xadiidkii rasuulku waa kiyaa god, qofka muuminka god laba jeer laga mooda qirin. Marka hadaad maanta meel ku dhacdo oo berri hadana halkii ku dhacood ku noqoto, marka taasi waa dhibaato marka looma baahna. So failure is a part of learning. Guul darradu waa qayb ka mid ah barashada. Okay. Adam from Bosaso, inshallah Adam Adoma Santa Sordo, Mahad Mahadi from Beledweyne, Somalia. Okay. Abukata from Baidabo, inshallah Sordo, the Mantin. Ali Abdi from Nairobi, Adam Kusalamia Ali. Okay, Mahat from Kenya. Nawal Had from Jigjiga. So do have the Mentin, Arden Galiga, Adban Salamia. Okay, Ashraf in Sulayk Dona, inshallah. Okay, remember that failure is a part of learning. Why not the Hasusanato? Guldarado, in a Thai Kaip Kamida, Wahbarashada. Also, you have to remember that people have the right to criticize you. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay ku cambaareeyaan, inay wax ka sheegaan. Dadku xaq bay u leeyihiin. So adna waxaad xaq u leedahay inaad noqoto qof awood leh. Qofka aad tahay inaad noqoto ayaad xaq u leedahay, dadkuna xaq bay u leeyihiin inay ku cambaareeyaan. So dadku inay wax ka sheegaan hadiidin. Okay? Soo dhawaada dhamaantiin. Okay, waxaan doonayaa qof waliba xagga commentska inuu noogu soo qoro maxaad ka baqataa waxaad ka cabsato. Your fears, maxaad ka cabsataa? For example, anu waxaan ka baqaan maska waan ka cabsadaa. So adigu maxaad ka cabsataa?
in terms for animals حيوان كديري رياضة محاد كبقتا and حاجة كلا مو حاد كبقتا إن الهدف كاي جاد ويدو إن ده برين كير ويدو إن ده جورسين كير ويدو إن ده هرمر سمين ويدو محاد كبقتا what's your fears نلاو ذاك وحيالها حاد كعبسط محاد كبقتا أنو ماسك كان كعبسط snake ماسك وحلو يقانا snake وماسك you know so my fears one of my fears وحوين أنا ماسك كان كبقى you know مركز عطوا ماسك إنه it might be okay مركز ماسك وأنا كعبسط أدوك محاد كعبسط حاجة هوس comments كا أرض كذا هاي ناقص أقرب أريجا وحاد كعبسطه English هذا قرن سوق سوقر هذا سومالي أنا سومالي سوقر كده هذا English قرن إنه سومالي سوقر كده مركز حاجة واسف comments كا وين آخرته أنا أرض كذا وحاد كعبسطه أما هاد كبقته your fears كاغو وامحي وحيالا هاد كعبسطه أرض كذا حاجة هوس هاي ناقص سوقر وحاد كعبسطه أما وكبقته okay مركز وين آخرته أنا أرض كذا عبسيدي وحيالا هاجو بدن أعد كبقانيس أوكي حليمة بنت محمد she said وحان كعبس ذا مسكة you know مسكة she's like me أوكي أنا سيوك على مسكة كعبس ذا محمد شامع fear of marriage أضو حقا قورك آيات كعبس نيسا أوكي كالسوني ذا مهمة أن أدبا ما سنت دمانتين حسين أحمد أوكي أدوم هاتسنت هاي هاتري وحن شوغا حسين أحمد أوكي from ميلان أوغاي أوكي حسين thank you هل كاتشوكتي نصر شيك مهد روبلة also your face why snakes why مسكة أيادنا كبقتا عبد الناصر from نيروبي أوكي أرض كستوى حوكا عبصدا أما وكبا غضو هاي نوغس وقر حقا كومنسك محمد هاد أوكي أدي عبصدا دي وين واشاي وإنات حشوتو مركا نوحي حنبالك حشوتا لكن مركا دو حبارنا يسو نها حشونين عايشة أدنو يوفيس وسنيك مسك آيات كعبصتا أوكي سوى دو قرر مانتين اسمهان وحد كبقت عدنا أبي الصدى نوال مسك كعب مسك الغوضة بقاملة أوكي سووا ذا قرر دمانتين your comments كنا is very important ونسول عقد دونا أوكي أرضي ذا نق حاجة ضم بقى ما قدرك سوق قلي أيه إنه وقول عند دونا إن شاء الله تعالى عشر كاسين ما أنتس ليه جيني overcome your fears inu qofku cabsidiisa uu ka guuleysto waxyaabaha aad ka baqanayso inaad ka guuleysato so wixii aad ka cabsanaayso dhan waad ka guuleysan kartaa you know for example now haddii aad kalsooni leedahay dad ilaahay tala saarato oo aad kalsooni leedahay oo aad nidaasho yes absolutely waad guuleysan sifoo aad guuleysan inshaallah so overcome waad ka guuleysa your fears Okay, all of us, the mountain, we have fears. We have learned how to absorb. We have no fear. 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 No Some people were fear of dark. Madhu ka ayeka absalan. Habinki, marke mail madhu marayan. Ama guru madhu nakwadat dat ka karban akal madhu sehanin. So dat ka karba hal madhu ka kabaga. Fear of failure. Dat ka kar failure wahi kabagan gul darada. You know, qof gulaysan waayo ayuka absalan. Okay, remember that failure is a part of learning. Wa ana hasusnaato. أود محسكح لكو هايسو قول درادو إنا يتحيب قيب كميدا وحبار الشادة whenever أد قول درايساتو قوشي أيا إمان دونت إن شاء الله سو أدو حلاية دونيا إنا دداشو سو كالسوناتو هوري
aad u socoto dabcan qof walba baqasho u leeyahay laakiin cabsidaada waa inaad kontrolsha tan xayawaanka aad ka baqanayso it may be it's natural in qof waxa ka cabsado laakiin cabsida kale inaad hadafkaaga gaari weydo inaadan waxba baran karin inaadan shaqaysan karin inaadan guursan karin inaadan horumar samayn karin cabsida noocaasi ma fiicna marka taa waa inaad ka xorowdo cabsida noocaas waa inaad iska ilaaliso oo aad ka xorowdo od naftaada kalsooni buuxda ku qabtaa oo tiraahda yes I can do that ha taa waan qaban karaa waan samayn karaa okay laakiin cabsidan kale xayawaanka dabcan qof kastaba waxba ka baqanaya laakiin cabsidan qaarkeed waa daciifnimo ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo okay marka arday kasta haynoo soo qoro waxa uu ka cabsado ama uu ka baqdo commentskiina ayaynu isleegi doonaa insha allah fear of failure jimcaale dalmar fear of failure guuldarada ayaad ka cabsanaysaa khaliif cabdullaahi snake maskaad ka cabsanaysaa cabdiraxmaan axmed cali adnayo fear waa lionska libaaxa lion ayaad ka baqtaa libaaxaad ka cabsataa abshir sidoo kale maska okay khadar sheikh xuseyn okay your fear is to talk in front of people dadka hortooda inaad ka hadasho oo tusaale ahaan aad public lecture soo jeedso oo dadka is hor taagto ayaad ka baqataa lecturing system ama qaabka fagaaraha in laga hadlo dadku wax soo jeediyaan waa la bartaa marka waxaan kugula talinayaa inaad barato oo dadaasho oo naftaadana kalsooni ku qabto insha allah okay ibraahim inaad guuldarrasta ayaad ka baqtaa guuldarrada nasir saban your face waa dogsiga ayda ka baqataa dadka qaar baa ayda ka baqa okay samadon maxaad ka baqataa okay cabdinaasir maxamed accidentka ayaad ka baqataa accident waa shilka baabuurta ayaad ka cabsataa okay commentskiinu aad bay u badan yihiin masha allah tabaarakallah aad ba mahadsantihiin inoo soo wada qora waynu aad akhriyaynaa laakiin intaynu akhri kari weyno waa laidin soo jawaabi doonaa insha allah soo dhawaada dhammaantiin cashirkeenu waa gabagabo ardaydeenna soo gashay videoga bagekeena ayaad kala socon doontaad ka daawan doontaan insha allah aad baad mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen cashirkan qaybtan intaas inoogu egtahay maanta intaynu cashir dambe oo xiga isugu iman doono insha allah khayr baan idinkaga tegayaa aad baad u mahadsantihiin inoo soo wada qora waynu isla akhri doonaa insha allah commentskana waa idinku soo jawaabi doonaa aad baad u mahadsantihiin cashirka halkaas inoogu dhammaaday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh